ciidanka xooga gaarka ee dowla deegaanka soomaalida ayaa soo afjaray howlgal qaatay muddo toddobaatan iyo laba saac ah kaasi oo ay dagaal kula jireen ururka al-shabaab oo -so weerar kusoo qaaday xarumaha gobolka afdheer ee saldhigyada ciidamadani gaar ahaan xuduudka gobolka bakool ee soomaaliya ay wadaagaan deegaanka soomaalida geesta kale madaxweynaha deegaanka soomaalida mustafe muxamed cumar ayaa maanta kasoo muuqday jiida hore ee dagaalka waxaa war qoraalaho lagu baahiyey t v-ga dowladda lagu sheegay inay mar kale dhinacaasiyo xuduudka u jahaysteen ciidanka dowlada deegaanka soomaalida howlgalkaasi ayaana la ogeyn waktiga uu qaadan doono soo afjaradeisu waxaasi qoraalkaasi lagu sheegay inuu sagootiye madaxweynaha deegaanku sida ka muuqato sawirada oo ay ka dhex muuqdaan hogaaminta deegaanku waxaana u dhignaa warka qoraalkaiyo sida tan hogaaminta sare ee deegaanka ee kusugan jiida hore ee gobolka afdheer ayaa sagootiyey ciidankii kasoo laabtay howlgalkii huluul oo hadda dhanka xuduudka u jihaystay madaxweynaha iyo hogaamintii la socotay ayaa hadda kusugan dhaareeye degmada qorax leh ee gobolka afdheer waxaa sidaasi u dhignaa warka qoraalka ee lagu baahiyey t v-ga deegaanka ageesta kale waxaa la arkayay madaxweynaha oo qaab cajiiba ugu mahadcelinaya ciidamada dagaalka la galay al-shabaab xalay sidoo kale waxaa ka hadlay dagaalkani hoggaanka nabadgelyada deegaanka oo sheegay in lasoo gabagabeeyay guud ahaan howlgalkaasi waxaan hay mustafa deeq wararka laantaafka somaaligae c b a